السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنا wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan ku soo dhawaada warkeena fiidnimo qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxa kamid ah dagaalada ka socda dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta ayaa yeeshay waji cusub iyadoo ururka TPLF-na ay qirteen in lagu jabiyay dagaaladii ugu dambeeyay iyagoo sabab uga dhigay inay dawladdu adeegsanayso diyaaradaha dagaalka iyo diyaarado aan la garaneyn haybkooda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo la kulmay golihiisa wasiirada isagoo u sheegay amarna ku bixiyay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka ururka TPLF khilaaf weyn oo ka taagan soo dhisista xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha hortaagan ayaa sidoo kale tadaawadayaal warkeena kaga bogan doontaan balse inteena u guda galin waxaan si qadarin iyo xushmad la idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar like iyo share tan raacisu u gaadho saaxiibadeena kaleeto mahadsanidin aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ee yeeshay wajiyo cusub iyadoo marka ka dambaysa uu si karar qaadanayo ayna guulo kala duwan sheeganayaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ayaan warkeena ku bilaabaynaa waxaana inoo hayo inoo falaqaynaya Maxamed Wacane oo isha ku ay xaaladaha dalka Ethiopia ku soo dhaw Maxamed Wacane waan ogeyn dagaaladii inay socdeen ayna ka socdeen gobolka Axmarada iyo gobolka Bishanguli sidoo kale waxay dagaaladu ka socdeen gobolka Canfarta iyo xuduuda u dhaxaysa Canfarta iyo Tigreega maxaa u dambeeyay dhamaan adigoo soo kormaraya oo soo koobaya aad ba maasanta Cabdullaahi dagaalo aad u xogan ayaa ka socdo duleedka magaalada Dazay iyo sidoo kale magaalada Gondar sidoo kale dagaalo xogan waxay ka socdaan gobolka Canfarta oo ayagu la isku mari laayay halkaasi dagaaladan oo soo bilowday 2 isbuuc ka hor ilaa xilligan waxa halkaasi ka socdo dagaal aad u xogan oo labada dhinac midba midka kale ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan Cabdullaahi dagaaladan ka socdo gobolka Wolo gaar ahaan magaalada Dazay ayaa la isku mari laayay dagaaladaasi waxa ka qayb qaadanaya ciidamada cirka ayagoo sheegay in ay halkaasi si fiican ugu jabiyeen xooga TDF balse xooga TDF laftirkooda warar ayaan ka helaynaa waxay sheegeen in ayaga laftirkooda duqeymo aad u xogan ay kala kulmeen dhanka dawladda waxayna sheegeen sidoo kale in ay dib uga gurteen goobihii ay fadhiyeen iyo dagaalkii ay ku jireen ay weerarka ku ahaayeen ciidamada Axmarada halka ku sugan sidoo kale waxa la arkay Cabdullaahi sawirro muujinayo ciidamada TDF oo ka gudbayo wabiga Gondar oo la sheegayo halkaasi in ay gawaaridii iyo sidoo kale hubka ay wateen inta badan ay meesha banaanka uga soo tageen oo ay lug ku soo galayaan furimaha dagaalka halkaas ka socdo ciidamadan TDF waxay sheegeen in dawladdu ay la eeganayso duqeymaha hadii ay gawaari wato ay arkaan amal ciidamada bartilmaameedsanayaan marka kadibna halkaas lagu qarxinaya marka waxay sheegeen lug ayay ku galiyaan meelaha ay u maleynayaan inay dirta xoogan ay ka socoto iyo dagaalka weyn uu ka socdo xoogan TDF Cabdullaahi waa loo taaglayahay balse hadda waxay u muuqataa dawladdu inay ka go'an tahay dagaalka ay kula jirto xoogan TDF Maxamed ila xogaale waxay sheegayaan in ay dawladdu dishay saraakiil ku xigeenno ka tirsan ururka TDF ama Tigreega maxaa ka jira warkaasi Cabdullaahi way sheegeen xooga TDF in laga laayay madax aad u sarsarayso balse waxay sheegeen ayaguna in ay haystaan oo nolosha ku soo qabsadeen in ka badan inta laga qabsaday xoogan aad ay isku difaacayaan markii laga eego dhinaca dawladdu waxay sheegato wax ka daran ay ayaguna sheeganayaan marka labada dhinac midna lama aamini karo mid walba wax buu sheeganaya inta laga arkayo cidii laga saaro gobolkan iyo cidii u hadho marka inta waxa ka horeyso mid walba sheegashada Cabdullaahi badan tahay ayadoo aan ognahay in xooga TDF cid raaci karto oo xogta saxda soo ogaan karta aysan jirin dhinaca dawladana sidoo kale aysan u ogoleen warbaahinta caalamiga inay ka qayb qaadato ama ay ogaato xogta dhabta halkaas ka jirto marka cidna ma ogaan karto warbaahinta dawladdu sibay tabinaysaa tan kale TDF-na waxbay tabinaysaa marka waxaan arki doonaa cidda ku hadho gobolkan Axmarada sidoo kale kan Canfarta dirir xoogan ay ka socoto Maxamed oo dabeecadii lagu yaqaanay xogaga TDF waxay ahayd in ay mar walba sheegtaan in ay gacan sareynta dagaalada in ayagu lahaayeen wax khasaarana dhinacooda soo gaadhin balse hadda kii hore uu ka duwan yahay hadda waxay qirteen in la jabiyay loona adeegsaday diyaaradaha dagaalka maxaa ku soo beegay baad is leedahay soo lama dhigi karo ururku waa la burburiyay oo waxba kama hadhin oo meesha way baabeen xoogan Cabdullaahi inta badan ayaa gacan sareynta haysan jiray toddobaadkan wixii ka horeeyay balse toddobaadkan ayaad moodaa dawladdu inay dhab ka dhigtay dirta ay kula jirto xooga TDF kadib markii la dhaariyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo xukunka si toos ah
ula wareegay hadda oo sheegay in ay ka go'an tahay inay soo afjeer doonaan xoogan TDF ra-iisul wasaaraha kulamo kala duwan ayuu ka qabanayay meelaha madaxtooyada iyo sidoo kaleeto goobaha la iskugu imaaday iyo sidoo kale kaniisadaha wuxuuna sheegay in ay diritani tahay mid dhab ah ayagoo golaha diimaha ee wadanka Ethiopia horaantii bishan ay sameeyeen يعني دعو أي دعينيان دلك iyo sidoo kale to garab istaag ay u muujiyeen ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa marka dirtan waxaad moodaa inay hadda u eg tahay mid dhab ah ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu la kulmay xukuumaddiisa uu goor dhaweyd soo dhisay golaha wasiirada maxay ka wada hadleen shirkaasi muxuu ku saabsanaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay golihiisa wasiirada wuxuuna ku gubaadiyay يعني شقada ay wadaan iyo hawl karnimada uu ka filanayo inay la imaan doonaan wasiiradiisa iyo dhamaanba xukuumaddiisa wuxuuna ku bogaadiyay shaqada wacan ee hadda bilaabatay dabcan waan arnaa shaqa ayaa bilaabatay oo duqeymo ayaa laga wadaa gobolka ahmaarada iyo kan canfarta marka xukuumaddiisa wuxuu aad ugu bogaadiyay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro xoogan TDF oo asagu uu ku sheegay inay yihiin urur argagixisa marka ra'iisul wasaaruhu go'aamadiisa hadda way cadcad yihiin uu ku kala fidinayo dhammaanba gobolada uu ku amar ku siinayo in ay ka qayb qaataan dagaalada uu kula jiro xoogan TDF asagoo aan ognahay in ay ciidamo aad u tiro badan oo gobolada laga soo ururiyay hadda tababaro loogu soo kala xirayo meelo kala duwan meelahaas waxaa ka mid ah gobolka ahmaarada aan arkaynay in ka badan 10,000 oo ciidana in loogu soo xiray tababaro ayadoo aan ogeyn intaas iyo in saddex jubarkeed dhan hore loogu soo xiray marka waxaad moodaa ra'iisul wasaaruhu in go'aankiisii ka dhanka xoogan TDF inuu hadda u bedelayo mid cad laakiin warbaahinada caalamka qayb ka kamid ah waxay u fasisheen shirkiisii maanta dhacay in uu ra'iisul wasaaruhu niyad jabnaa sidii uu farxsanaan jirayna uu farxsanayn adiga sidaan inagu naftigeena aanu arkaynay ra'iisul wasaaruhu xoogaa moraal xumaa ka muuqatay maxaa ka khaldanaa maxaa shirku wax kale taa jiray maxamedow moraal xumadan waxaa koos gareyn karo waxaan ognahay gobollo badan oo uu ka mid yahay gobolka Bishanguli inay ka socdaan aad u xoog badan ayadoo aan ogeyn xooga Bishanguli inay shalay qabsadeen deegaano aad u fara badan oo hoos yimaada gobolka Matagal sidoo kale dagaallo waxay ka socdaan gobolka asagu laftirkiisa uu ka soo jeeday gobolka Oromada oo aan ognahay in xooga xoreynta Oromia ay la wareegeen deegaamo aad u fara badan sidoo kalena ay gobollo badan qabsadeen ayadoo aan ogeyn in ciidamo aad u tiro badan ay halkaasi tababaro ugu soo xidheen Cabdullaahi ugu dambeyntii maxaa hortaagan soo dhisista xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha hortaagan adoo maxamedow noo soo koobaya maxay tahay xoga aan ka helino dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegayo in ay hortaagan tahay caqabad aad u weyn caqabadaasi oo loo sababeeyay in ay ka socoto madaxda dalka ugu sareyso kuwan heer federaal ku jira iyo sidoo kale to madaxweynaha dowlad deegaanka laftirkiisa Cagjar wararkan aan ka helin Cabdullaahi ayaa waxa sheegayo in ninka la yiraahdo madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale to ninkan Ahmed Shide iyo Adam Farax oo ognahay in labadooduba ay ka soo wada jeedaan dhinaca dowladda federaalka ayaa waxay sheegeen in ay ayagu rabaan qondo ayaga u geesa ninkana wuxuu la imaaday liis aad u dheer oo uu ku rabo inuu ku helo nimanka uu asaga daacad u ah oo aan ognahay in ay si toos ah asaga u hoostegareeyaan markii laga eego dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto iyo dhinaca qabiil ahaanba marka liiskan Cabdullaahi ayaa waxay ku sheegeen in uu gabi ahaanba Mustafa Cagjar hadduu rabo in asaga soo laabto in uu iska iloobo nimankani waxay sheegeen in ayaga tooda ay meel marayso asaga tiisana ay marnaba meel marin micnaha waxa isla socdaa mudane Aadan Faarax oo goor dhaweyd loo dhaariyay xilka ugu sareeyay BB barwaaqo xisbiga barwaaqo iyo Ahmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda dalka Ethiopia ayaa isku dhinac miyaad leedahay oo ayaga doonaya inay u yeeriyaan qaabkii loo soo dhisi lahaa xukuumadda cusub dabcan ha saasayaan ka wadaa nimankan ayaa iswato waxayna isku wataan qaab federaal ahaan sababtoo ayaga heer federaal ay ka socdaan isagana wuxuu ka socdaa dhinaca dowlad deegaanka oo uu ka yahay madax marka waxay sheegeen in ayaga tooda una ay soconayso tiisana marnaba ayna soconaynin
nimankan Cabdullaahi haddii uu ka tago liiskan uu soo qortay Mustafa hadduu asaga gabi ahaanba uu iska hilmaamo oo uu ka tago Mustafa wuxuu noqonayaa shimbir baalaana yani shimbir baalaana markan ku leeyahay waxay noqonayaa yani qof powerless ayaga waxay u sheegaan umbaana meesha ka soconaya maxaa markii loo eego sharciga يا شرعي ولي إنه صار حكومة الدولة ديجان هذه يو سيد الدولة ديجان كصومالية كأورمضة كلاتية يا شرعي ولي ما فدر قلبه شرعي ولي حكومة إنه صار مثلا مدحوين الدولة ديجان كالدولة ديجان هذا يا شرعي ولي إنه صار إن عبد الله هرتا أنت هذا مرة كتاني وحيت هاي صون قشدي مصطفى عجر وأنا أقنعي إن عقبات بدن أي هرتا جيهين مركا إن صار استاد دمبه وحي الوجار لها يوزيرها دمبه لصوم عاب دونا وارين جيسة يا مركي أسرع لصوحي مركا تنا هذا وجوه صحيت هاي هدي أضرب تا أديك إن أتصل لعبته وين أنا تانا ذا فلوس مركا تيسا أول فلنين يعني نمان كان تواضع أول فلنين وحكس عنه ماشي مرة أي كده قالته بس شرعيا مركي مدحوينا دول ديان كلا دورته كتب أي إيمان سا صار السيستا يعني وزير هذا يا دمامبا كابينت كحمنا كابينت كمركا أرنتري وعقبت وين أو حتى soo wajahday dawlad deegaanka iyo sidoo kale dhammaan ba dadkan dawlad deegaanka ku nool ognahay inay abaar saameysay in ay duruufo kala duwan ay saameysay sidoo kale waxaan ognahay meelo badan inay colaado ka jiraan dawlad deegaanka laftirkiisa oo ognahay inay qabiil la isku beegsanayo xilli kulul lagu jiro oo abaar oo biyo la'aan dadku ay rafaadsiin aad iyo aad baad u maasantahay kaasi wuxuu ahaa maxamed wacane oo inooga warbixinay xaaladaha dalka Itoobiya daawadayaal idinkana waan idinka mahad celinayna daawashadiina iyo la joogiina warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa nabadino